السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تدقي ما هي قدرين تمودنا وملك استودع فهد النديد على دبت كلا شوكتان سبح ونكسن قلب ونكسن يهب ونكسن وقت كستح أو أي إذن تهايبه ونكسن وسديد لباتنك بيش سغالد لبدا كون إيو أفر إيو لباتنك كون سودو واده وربحنا دي أدن بيي أما أبريدا دي مركز تيغور كستا إيو لبحل كستبه آنوغا براتين وحان دين ودا سانسان دقال أيا لغسو شيغيا إنتا أدا حيس بغدور كين إيو بل عمر لبدا دين عما وحا أي صوبان ديجين إيدمو إيو تيكنيكو آد إيو آد ولي حاد بدن حال كدين عكالان هانشبا دي عوالعلوس أي كصوبة حيان مغالة بوهول وأرجع سد مليشياتك لمغع بحيسو مارلان إيا عيدا مادا حاقو درركا جباهيرتي أساسي موقالا دي أدن بيجي إيا وليبا وربحين أيان إدين كوادا لبادو دبا لين عكلنا وحاقان إدين وادا دولة دالكا توركيغا أيا إيادونا مركالا كوعليسي وليبانا الشاكتاي إن وادا حدالا دي ديبلورديغي وليبانا حلي آن حدال عايمي لاكيسي دولة دالكا توركيغو أي كودا واقدونتو حليغا لقبان دونو ووادا حدالا دودهاية دولة دالكا إثوبيا إيا وليبا جمهورية دا federaalka Soomaaliya hadaba Ethiopia hadii loo diyaar garoobay dagaal ayna adaw tahay maxay tahay sababta ila iyo hadda loo baryayo wulibana looga baryayo in laga wada hadlo bar warbixin iyo muqaal ayaa idin ka wada hadaba intaynaan u gudagelin sidii cadadeenoo ahayd fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe-na soo dhex lan si wadaag saaxiibo farbadan oo wanaagsan sida idinku kala hore hadii aad noo joogtayna waxaan idin ka mahadcelinaya like to markasta waxaan u taadhi gelin meel fog fog iyo asxaab farbadan oo gaarsiinaysa wixii taray tusaalana commentiga hoose ayaa nagu la soo wadaag kartaan waxa ay soo dhawaada hadaba hadii aan ku horeeyo saansaan dagaal ayaa laga soo sheegayaa waa soona buqdurkeen ila iyo bal cumar oo ay ku sugan yihiin argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland marka koowaad aan ku horeeyno maleeshiyaadka iyo dhulatuski maanta ay sameeyeen kuwani waa maleeshiyaadka argagixisada la magacbaxay Soomaaliland dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda dhinaca bal cumar ama bal ciyaba qofba sida uu u yaqaan waxay soo bandhigeen maanta tekniko aad iyo aad u farabadan iyo waliba maleeshiyaad iyo marya calas bal dhinaca kalena iyadana aynu eegno waa jamaahiirta xaqudirka SSC ayaa iyaguna wixii ay kaga jawaabeen bal iyadana aynu wada daawan runtii ma rabin muuqaalkan inaan idin la wadaago maadaama marka sida dhinaca kale loo eego uu noqon karo sir ciidan waayo waxa ka muuqda halkaas kaarayaasha dagaalka wulibana waa ka mamnuuc kaaraha halka uu yaalo in la ogaado laakiinse maadaama muuqaalkan uu social media-ha uu ku faafay meel kastana la gaarsiiyay waxaan go'aansaday inaan aniguna aan idin la wadaago maadaama muuqaalkan si gooni ah la iigu soo diray aanan go'aansaday inaanan idin la wadaagin laakiinse hadda waan ku qasbanahay waciidamada xaqudurka jamaahiirta SSC waxay kaga jawaabeen hanjabaadihii ka soo baxayay argagixisada maleeshiyaadka Soomaaliland iyo waliba dhulatuski ay ka wadeen halkaas runtii xaaladu mar walba faraha way ka bixi kartaa hadii aad mar aragto hanjabaadyo iyo dhulatusyo iyo ciidamo la soo bandhigayo waxa ku xiga kaliya uun in birta la istaro oo weliba bannadka la iska aslo hasugu waayeen in halkaas mar kale uu dagaal ka qarxi doono maadaama munaafiqi weyna ee buurmadow uu ku sugan yahay halkaas maalmahanna uu soo dhaaranay runtii buurmadow ayaa maalmahan ku sugnaa ilaa iyo qorilugud ayuu tagay waxaad moodeen inuu wax khayra uu waday una halkaas u tegay uma uu tegin ee wuxuu waday qoridab leh hanjabaadyadiisa inaad daawateen ayaan filaya weliba isagoo beelihii kala gurguraya iyagoo reer hebeloo intaa tigni kale ma halkan ma cabdimadoobe ma reerkan yareka macnaha waa nin wixii oo dhan fahansan qabiiladii oo dhan laakiinse hanjabaadyada ka soo baxaya
ayaan la yaabay ujeedada uu kale yahay dhinaca kalena magaalada buuhoodle ayaa iyadana hanjabaadyo culculus ay ka soo baxayaan bal muuqaalkan aynu daawanno waxa uuna ka imaanayaa dhinacaas iyo buuhoodle waxaan ballan kuugu qaadayaa inta dadka dhulbahanta uf ka nool yahay inaan qof habar jecle eeriyada laga xirin lagaba arkayo naftuba waa naga xaaraan ilaa inaanu mid ka gurro oo buurtii ku celino inaanu joogin tollimaanaanu eegayn muslimnimo dambe baanu idinka eegayn seedinimo iyo gabdho aanu idinku daynaan idinku eegayn adaa dadka kiciyey gala dagaalkaa kuu taagan garaadka iyagaana joojiyey haddana waanu gelaynaa dadka aad ka guranaysa masaakiinta ilaahayna ka biqimaysid bini aadamkana ka biqimaysid waxa weeye biixi baad ku guranaysaa lacag runtii xaaladdu ma sahlana hadda social media ayaa marasaa in laysaga jawaabo huulibana laysaga falceliyo waxaa keliya oo dhiman in hal margeliya gacanta laga wada hadlo waa qolo keliya oo bilowda un xabadda dagaalna sidiisaba sahalo iyo si fudud ayuu ku bilowdaa waa dagaalka laga soo bilaabo qori lugud xaaladdu waa keebla yuuruf laba sahan haddii ay is arkaan waa bas boqdhorkeen iyo balle cumar iyaduna waa la mid inkasta oo weliba haddeerto xaaladeedu aysan fadhin oo saansaan iyo dhaqdhaqaaq halkaas ay ka jiraan wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka turkiga ayaa iyaduna si cad u sheegtay in wadahadalladii dowladda dalka ethoobiya iyo weliba jamhuuriyadda federaalk soomaaliya in dib loo dhiga waqti cayiman laakiinse dowladda dalka turkigu ay iyadu cayimi doonto welibana sheegi doonto ballanku waxa uu ahaa bishan aynu ku jirno 17-keeda laakiinse way suurtogeli weyday hadeerto ayay mar kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka turkiga ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya iyo weliba dhiga kale ee wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka ethoobiya labadaba wuu la kulmay kanna si gooniya ayuu ula kulmay kan kalena si gooniya ayuu isagana ula kulmay laakiinse xilliga la qabanaya dowladda dalka turkiga ayaynu ka sugana arrinta cajiib kale ee weliba isweydiinta leh waxa weeye horey waxaynu u maqalnay wadaad ayaa waxaa laga hayay macalinow adigaa yiri alif wax maleh iyo alif wax wuu leeyahay hadeerto waxaa taagan xasan sheekh maxamuudow adigaa yiri etoobiya waa cadow haloo diyaar garoobo oo qoribaad noo dhiibtay iyo boosh waadna hubaysay waxaa tiri etoobiyaanu iska difaacanaa oo gelanaa hadeertana waxaad leedahay wadahadalladii wadahadal ayaa la gelanaa oo dowladda dalka turkigu waxa ay waddo waa in wadahadalladii baartitriigii loo ballansanaa waa in dib mar kale loo fadhiisto haddaba sidee ayay isu qabanayaan dadkani ama dowladdani waa cadow ee iska ilaaliya aynu la dagaalanno dhulkeenay boobasa iyo wadahadal ayaan la furayaa oo waan la wada hadlayaa oo dabada ayaan ku wataa runtii waa arrin ilaa iyo hadda isqabanla bal daawadayaalow idinku isqabad siiya ilaahbaan idinku dhaarshee bal wixii jawaabana komantiga hoose iigu soo reeba haddaad ila soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka sharaf iyo cisiya karaamo korkiina ha ahaato tan iyo intaynu ka kulmi doonana waxaan kaga tegayaa fi amaanilah.